ودیکی شرکی بلارنا مانت چالیه دماد رکتی ری اودل استیت اف سومالیا کوتا قامت کچرمل کا گرهان مگاله دمان هایم شرکه گو اکو بلامی کونا دمادی اینان مر نبا آنان ادلو قادن دونین موسبیحی یو رچیم کی سماد رکتی سومالیا دید که kuna qarsadeen keen sinjeedii Soomaaliyeed ma aragtay macalay dafiraan hadaanu nahay jaaliyada ma aragtay reer outer state of somalia ee degan wadanka jarmalka waxaan waligeeba aanu taageersanayn maantana taageersanahay ayidsanahayna wax leele ma aragtay aanan aaminsanayna maamulkan SNM waxa kaliya ee ma aragtay aan taageersanahay waxa weeye in aan anagu ka midnahay wadanka Soomaaliya gobolkeeguna uu yahay gobol madaxda hoosaga dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal State of Somalia labiyo iyo Soomaalida kaleba in dan looga soo wada jeesto gacmahana la isku wada qabsado sidaynu badaheena iyo dhulkeena iyo sharafkeena iyo karaamadeena iyo cisigeena iyo hantideena aynu maad aragtay aynu u wada ilaashan lahayn qadiyadani ma aha qadiyad keliya dadka reer Awdal States maad aragtay saameynaysa waa qadiyad dadka afka soomaaliga weliba dadka soomaaliya ku dhaqan waa qadiyadu taal haddaanu nahay jaaliyadda gobolada Awdal Saleel iyo Gabiley waxaanu si cad uga soo horjeednaa wixii lagu tilmaamay isfaham ku sheeg ahaa ee dhexmaray Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed Itoobiya waxay si bareer u jabisay ay oran ogara hortimi heshiiskii Vienna Convention ee 1996-kii heshiiskaas oo sheegaya cidda galaysa heshiis heshiiskaas wuxuu sheegayaa inay heshiis gali karaan laba waddan oo madax bannaan sovereign state ama waddan madax bannaan iyo hay'ad caalamiya ama laba hay'adood oo caalamiya Itoobiya waxay si toos ah u hareermartay UN Charter-ka qodobkiisa labaad farqadiisa afraad kaas oo sheegaya in aan wadanno ku xadgudbi karin wadan kale xuduudihiisa dawladda Soomaaliya waxa waajib ku ah in ay difaacato xuduudaheeda iyo madaxbanaanideeda siyaasadeed iyadoo ka duwaysa qodobka 12-aad ee UN Charter-ka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haysata sharciyad ay ku metesho dhammaan dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay sida ugu dhaqsaha badan uga hirgelisa gobolada waqooyi nidaamka federaalinta iyadoo oo dhammaystiraysa maamulada Awdal State, Khartoum State iyo Soomaaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay difaacaan xuduudaha dalkooda bad iyo baxba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhalinyarada iyo haweenka halkan nagu soo martay qaaday maanta shir weynahan ka dhacay dalka Jarmalka gaar ahaan magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg. Sida sharafta leh in marka hore noo maamuseen. Mar labaadka waxaan halkan fariin uga jeedinayaa dhammaan dhalinyarada mataqaana ku nool gobolada Saleel Awdal iyo degmada Gabiley oo leeyahay mataqaana isku diyaariya inaad deegaankiina difaacataan, inaad dadnimadiina difaacataan, jiritaankiina difaacataan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha rasmiga ah kaliya ee aqoonsanahay ee sharciyada u haysta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa adiga madaxweyne qalinkaaga ayay dadka sugayaan maanta waxaa loo baahanyahay inaad maanta sida ugu dhaqsaha badan la waansixiso maamul goboleedada dhammaystirkooda Khartoum State, Awdal State iyo Somaliland State si ay meesha uga baxdo gooni goosatada cararaysa ee badihii iyo dhagaxdii gadanaysa Muuse Baahanan mid baan u sheegay isagana waxaan leeyahay badeenu ka weyn wax boorso lagu qaado haddaad adigu ma taqaanaa aad oromahayd orod oromada dee adigu u tag anaga oromo waxa weeyaan waxa naga dhexeeya keliya diris wadaag iyo ma taqaanaa iyo inaan wada ganacsano laakiin oromo xoog naguma qaadan karto abiyana waxaan u sheegayaa in malla sanaawi iyo migisti ilaa dadka xoog weyno boqortooy ka xoog weyna halka ka hir gelin waayeen qorshaha yare caatadeed wadato waxaan soo dhaweynaynaa oo aan mar walba taageeraynaa suldaanka daada yar suldaan samatar ibraahim jaamac samatar iyo mataqaana baaq oo soo jeediyay dhalinyaradan waxaan u sheegayaa soomaaliyeed meel kasta ay joogto haddii saylac iyo lug haye la soo dego soomaaliya waa la soo wada degay barta maanta gobolka awdal ku yaalaana waa barti isku xidhaysay jabuuti iyo soomaaliya dadka reer jabuuti madaxweynahoodana waxaan u sheegayaa waxa ilmaha u dan u ahba oo musha dan u ah haddii maanta lug haye saylac lagu soo dego adiguna ma nabadgeli doontid afar baa lagugu soo habayn doonaa
حقنا واحد لقاش تجده أنا حبشي أرمه وإن نود ديار جروناسي نوب دادين لهين شرتان كومات الصوماليات قرن كومات الصوماليات